السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودر وهذا أدبدي إسلامية من الورو أتشوك تنبع ورك الدق دقان ذي هيو إعاوة دقالك عدة سوق عضي أمر هذا اللبحيي دقالك لنا أو كسعضو طبعاً وربحين تي أو دما يسترم بعضها كانت كلوه ذاك دونا أنكو بلا أبنو سليع عادة هيدا هيدا قرانك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها نادرة وجوه يومئذ باصرة تدن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وذن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى صدق الله العظيم أدب هذه السلام يا ميل والأوائي قرصوا عطان جماهير تبيجك كحرا فلن برامجك سي قدبي سي نشر قريه سونو دوانا وين وحن تعالى هاي وربحين تا دقالك ماش عدة سوق عدي يد دقالكو آقا وكسو عضو إلانا سي مقريسة رابع اللي ودق دقا إذن كسو قدبيو فيديو قال لي صوت درينا وويل كوي صوت درينا إمكا اللو داقو وايا اللهم صل على محمد هرطة دقالك واح سوق عدي سيدي عادة هيد سومان لان أيا سوق عدي دقالكو كسو عضو إلانا قلبيتك لما وح الله حري مركز oo jamaahirta SSC waxay amar ku bixisay in la xiro dhamaan kolayada qaadka dhamaan kolayadii qaadka waa la xiray waxa kale la xiray meheradihii magaalada magaraasahay ee furnaa sida hudheeladii ee meelihii magaraasahay ee meelihii stationada magaraasaha kubadaha iyo waxa lagu daawan jiray dhamaan waa la wada xiray ee kolayadii qaadka maqaxii bakhaaradii wixii dukaan furnaa oo dhan waa la xiray waxaan magaalada laas aarood imikoon la hadlayo fiidiyowga aad ii shida doonaaye dhex wareegaya gaadhi uu saaran yahay nimber fire gaadhi nimber fire saaran yahay ayaa magaalada laas aarood dhex wareegaya imika kaasoo dadka u sheegaya inaanay ka soo bixin guryaha waa shaqo wanaagsan ay runtii qabteen in ay dadka shacabka badbaadiyaan dagaalka hadaba sida wiilku inoo soo diray muuqaalada dhinaca galbeed buu ka socdaa Soomaaliland baa la soo qaaday way Soomaaliya sayn horow sheegney ee diin meedii ba soo socoto waxa la rabaa in de arimo badan la xaqiijiyo marka arimahaas la wada way bal hadaba muqaalka aan soo deyno waxa sama file siira sharqay fadla ee telefoon baa suuray suuna sama loo maqlay hello دقيس دقيس هلا حكيت كذا وار تليفون لو ما هلا نيو وقلت وار نتاش وقلت قف ويلو تليفون كوه هلا ما تليفون كو جي بي ار اس بولي ولا قباني هل كان صار لقاط قيلي ومدو ما كيسا وهبين مدو شو شوف عنو ما كيسا يا تشبيه قف بالك سوقري وي تشبيه ان شاء الله هو نضو هاس أقرب مدينة تور صح وحي دول مي وضعت شوية دول مي قعدت شوية دول مي قعد عدة وضع قد تخص قدر هذا قصور دونه شيء وقص هذا بدي جيسته سيف عن مارك صح سيرو قد بيه مغلق وي سيف عن الله مغلق way fiidiyowga ku soo noqon way warbixinta horta dib u hagaajin aan fiidiyowga imka la soo diray horta waa habeenimo aan dhamaan magaalada de way xiran tahay sida caadada ahayd meel walba ma garas meel furan ma jirto dagaalku uu socdaa wax dhintay iyo wax nool toor ama garas ahay aan cid ogeyn ma jirto oo de warkaas waxba dhintay iyo waxba nool ee magaran saay war sax ah imka lama hayo laakiin waxaan idin sheegayaa dagaalka caawo socdaa wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaab noqonayaa maadaama aweerkan caaw soo qaadeenna waxaan malaynayaa dagaalkan ilaa caaw ilaa biribu gaaraya sidaas sansaantiisa la eegay qoladan way ciidamadan bay meesha soo dhigeen abeenadan ba soo dhigeen waxay rabeen ma garan saaray laas aanood marun qabtaan oo ay magaraysa ku guuleystaan arintaas marka waxa weeye caaw arintaas dagaalka ay sameynayaan runtii wuxuu noqon doonaa dagaal magaran saaray daba dheeraad u noqon doonaa waxaan runtii aan anigu dagaalkan ku micnayn karnaa
qofkii magaraas ay dulmi wada harto dulmi ilaahay ma jecla dadkan ay dulmi ku taageerta ma xilliga dagaalka maxaa sababta loo soo qaaday habeenimo maxay hadaba bal waxaan dul istaagi doonaa dagaalka maalin baad dalis weerari jiray maalin baad isweerari jiray maxaa dagaalka xilligan ah laga faa'iideeyay cid sarkiisa ma jirto magaalada leedku waa la baqtiyay meheradii xataa waa la xiray war shimbiri magaalada ma dul maraysa wadigaarkeedi rasaasun baa saas meel walba wardaysa marka meel walba waa la xiray qofka dagaalka soo qaaday muxuu xaqiijinayaa horta waa habeenimo waa saq waxa weeye waa iska saq dhexe Soomaaliya marka xilligan oo kale waa saq dhexo kale Soomaad garan yaa meel Soomaaliland ma laas aanood ma qabsan kartaa habeenimo ma qabsan kartaa maalinnimo ay qabsan kari weyday war horta dhageysta maalinnimo aad meeshan qabsan kari weydayo maalin shan magaraas ay cod halka taagan tahay oo magaraas ay daylight maalin ba duhur laga soo saaray magaalada maalintii qabsan weyday habeen baa qabsanaya maxay tahay waxan damacni inuu waas qarxin weeyo ma is midaamin ba wax lagu sheegi karaa qofkii binaadankii maalintii wuxuu qaban karo waayay habeenkii ma qaban karo waa been weyn qofba habeen meel qabsanaya iyo caawa la qabanaya laascaanood iyo dad baan arkay waxa soo qorqoray walaal laascaanood baa la qabanaya war maalin baa meesha la qaban kari waayay iska daa habeenay maalin baa la qaban kari waayay Soomaad garan ciidamada Soomaaliland aanu garamaayo habeenkii dimaba dagaalka aad uma yaqaanaan saa la sheegay anuma malaynayo dee Soomaalida horta waxaad yara moodaa in dadku qaar baa habeenna la oo indhaha si fiican waxba uga arag askariga markaa habeenada ee waxba si fiican u arkay marka la geliyo gobolka saasu saa u casas tahay oo isaga dhacayso dee waxa weey waxba ma arkayo waana ku dhacaysa marka khasaaruhu horta uu badanayaa khasaaruhu believe me or not khasaaruhu caawa uu ka badanayaa sidii hore uu ka badanayaa sababtoo ah wax kale ma hadda waa habeenima la dagaalamayaa xaaladu waa adag tahay ma garanaysay qofka dulmiga soo dagaalka soo qaadayna dawo ku jabay oo loogi waayo qofka binaadanka waxa la eegayaa yaa hujumka yaa iska laha al qatilu wal maqtulu fi an-nar ma noqonaysa saas waxa noqonaysa qofkii hujumka soo qaaday ayaa dambiga yeelanaya qofka kalena sharaftiisa iyo karaamadiisu buu difaacayaa yaa hadda ma garatay sharaftiisa qofku hadduu sharaftiisa difaacayo وجهاد نفس بالورني وجهاد الدفع بنقري واستفاع يا قفر واي قفر انت صورته دائما جراسا كو سيخ ما ايي و اسكا عابنيا ميل بو اسكا ساري حدد هو لو تيماد هو بو كول ماي marka horta meesha ciidamo badan ba jooga ee qoladan jabaahirtuna ciidan aad u badano ila 8 kun lagu qiyaasi ba jooga qoladan kale la ma garan saay 3 kun ba ka jooga Soomaaliland sa gooj cadaan ku warhayo wixii kale waxna way iska yaaceen sabaroon tiina waxa la sheegay ba inay maanta qayb ka baxday oo yidhaahdeen ba anaga magaraasay waayo sabaroon aqal ba yeeshay sabaroon in badan baan anigu la hadlan kuul war sabaroon dagaalkan waxba idin kama gelin niyo dul baahantaan ay ku duuleysaan dulmiga iska daayo oo guriyihiin ku noqda sabaroon in badan baan la hadl oo kuul sabaroon inay magaraas dad salaynaya inay soo dhex galaan waa qala war dadkii niyo deegaankii niba u baahan dumarkiiniba gawaadhi lagu jirsinaya boorami laascaanood baan ka dagaalamayaa yaa waxa la oran jiray dagaalka ka socda danood yahow ninkii doonta iska daafaco dagaalka danood yahow ka socda ninkii doonta iska daafaco waa qalad weeyaan adigoo boorami hablahaagii magaraas taayirka la marinayo inaad tala laascaanood baan ka dagaalamayaa oo laascaanood baan dad baan ku duulayaa kale dadka ayaan ku duulayaa way taasuna waxay ila tahay kulay deenaan wax dee sax ahayn ma garato ii kaadiye aniga telefoon ka iska dhig ninka yara war ninka yara telefoon sare war ninka yara telefoon sare kaga jirta qala marka waxa weeye arintaasu arin qalad ay noqonaysaa in dadkaagi aad dee oo dela leenayo aad wala halkan aad tiraa dagaal baan ka galaya taliyi la dilay shalayto khadar xabeeb nin wuxuu ahaa magaran saay samaroona ninkii dilayna nin habar jeclaa buu ahaa ilaa hadda ninkii lama aasin meydkiisii waa yaala ninkana wax la dilayaa ma jirto waa been waa la sii daynayaa kuwii horeba la dilayba waa la sii daayay kuwii hore wax dilayba waa laga sii daayay jeelkii kanna waa la sii dayn doonaa marka anigu sabroon baaqna waan u dirayaa inay dagaalka iskaga soo baxaan iyo beesha ciisaba waa qalad bay ku yihiin arrimaha inay sii wadaan waxaan maqlayaa inay iyaga laftoodu leeyihiin dagaalka hoos kaga baxayna oo maanta qayb ka midii ay baxeen arrintaasi
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أنا